وزارة قرشين تا حكومة فدرال كسوماليا يا مانتا سير رسمي عام مقالات مقدشو قد فرتي شركة وضطشيقة قرشها يزبادل كقران ايشان تصنع ايسو سعوتا شركة ني او مهمة قار اولها قبل كبنادر يا وحاكس وقيب قلي مسؤولين ككل السعودي وزارة قرشين تا حكومة فدرال كسوماليا يا معمول قبل كبنادر اي مرت شرف قلي مسؤولين ككل السعودي وزارة قرشين تا حكومة فدرال كسوماليا يا معمول قبل كبنادر يا كهالي مهمة شركة ujeedada la isugu yeeray halkan waxay tahay tiirarka halkan lagu soo bandhigi doono ayaa waxa naga rabaa gobolkii banaadir hadaan nahay masuuliyiintiisi inaan tala ku biirino si gaar ah inaan u tilmaamno waxyaabaha aan isleenahay waaweyn ee afarta tiir oo hadda Muuse ka sheekeyay maxaa ku dhex jiro la gelin kara oo gobolkan banaadir laga qaban kara gobolka banaadir Soomaaliya goboleedu kamid yahay kaliyi meel ma joogi karo waxa laga marmaan inaan u fikirno isbeddelkan ay qayb ka tahay maxaa gobolka banaadir iyo gobolada kale isku xiraayo oo dalka marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha adeegyada amniga waxaaba inaan ka fikirno qorshahan wuxuu awood u saari doonaa laba qaybo oo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba ka oo qayb ka ah horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta karaanka aadanaha oo human capital development loo yaqaan skimaatan kan maanta wuxuu qayb ka yahay wada tashiyo laga sameeyay dalka oo idil oo maamul goboleedyada laga soo sameeyay maanta aan joognana gobolkii banaadir wada tashiga qayb ka mid ah u yahay sidaas la mid ah isla maanta wuxuu wada tashiga ka socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qowr ka mid ah wasaaradda ay jiraan waxyaabaha aan ka filanayno shirkan si yar oo horay cad ay ugu sheegay waxay tahay gobolka banaadir oo aan matalayno in aan helnay shanta sano soo socota qorshaha u degsan oo aan rabnaa ku darno qorshaha isbeddelka qaran shirkani waxa uu socon doonaa muddo laba maalin ah waxaana si rasmi ah u daafuray gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir mudane axmed diiri yabo waxa uuna sheegay in shirkani wada tashiga muhiim u yahay qorshaha isbeddelka qaran ee shanta sano ee soo socota loona baahan yahay in la yimaado wax qabad dhab ah waa ku faraxsanahay in maareeyta maamulka gobolka banaadir dadkooda ugu muhiimsanaa gudoomiyaashi iyo agaasimiyaashi iyo la taliyaashi maaragtay dhammaan ururadii bulshada ururkii haweenka iyo dhalinyarada iyo kulligood inay joogaan saxaafaddii waa joogaan marka maalmahaas inaan qaybteenna qaadanno hadduu ilaahay yidhaahdo ku darsanna maaragtay fikirkeenna iyo taladeen hawshaas socota oo maaragta dalku dhan laga soo sameeyey aad iyo aad bay muhiim u tahay si ay noogu soo baxdo wax maaragtay qorshaheenna qaranka oo aan ku duuli karno oo qaybteennana aan ku yeelan karno lana dhihi kara maaragta gobolka banaadir intaas ayuu maaragta ku soo biiriyo talooyinkeennuna inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan maadaama aan caasimaddii nahay dalkii maaragta meesha ugu muhiimsaneed ay joogto dadkii maaragtay badan oo maaragtay maamulada kasoo shaqeeyay muddo kasoo shaqeynaya ay meeshan fadhiyaan inuu qorshahanu noqdo qorshaha maaragtay la qaato oo la yiraahdo halkaas maaragtay afkaartaas quruxda badan waxay ka timid gobolka banaadir ay kasoo baxeen nimca xasan cali warbaahinta qaranka muqdisho